soo dhawaada asxaabteeda. أصحابتي دو سود وهذا محاهسان محاهسان يا وقت الدار اسمي نمق لنا محاهسان سود وهذا سود وهذا أبوكر على وكاقة دول على سود واو دمانتين موسى كل يوم عند السلام ولالو اللام جري كل جين كل جين سود وادا سود وادا اقرأ ولالو وانك سلام يا معاني وفي عنا هاي سود واو أرين يربينو مانتك وضا حلينا marka aan rabaa inaynu ka wada hadalno marka waxaan rabaa inaynu isku nimaadno kulayl ma aragtay walaalayaalo kulayl ya anagu California it's too hot wallahi ya maanta marti adag baa inagala qayb geli doonta inkastoo khadku ka xun yahay waxaan rajaynayaa inaan maxamed ismaaciil thank you walaalo waxaan rajaynayaa inay inagala qayb galaan waxaan sugaynaa wasiir iyo dad kale oo wax garad ah inay arintan nagala qayb galaan laakiin ilaa saaka khadkayga isku xumaa marka waxaan rajaynayaa inuu khadku soo hagaago oo ay soo galaan wixii arinta intaan idin sheegi karana waa idin sheegaya laakiin wixii kale xaggoodaan inay idinla wadaagaan qorshahaygu saas u ahaa marka wata xaaladu annagu waxaan kula lahayn waan ka roonnahay idinku qabow baa aragteen maxamed xasan oo anagu laakiin waa kululnahay waa kululnahay wallaahi we very hot walaalahayga soomaaliyeedow aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin waxa idinla hadlaysa waa walaashiin ubax iigan mar kale ya marka aad baa idiin soo dhawaynayaa walaalayaal qofkii igala qayb qaadan karana welcome niman dad madaxaan sugayaa dumar iyo rag ah oo khadku naga xumaa ilaa maanta oon annaga naftirkeennu isheli weynay haddii ay ii suurowdo oon soo xiri karana waka haddii kale wixii xogeen hayo waa idiin sheegayaa waxaan kaloo rabaa inaynu ka wada hadalno arrimaha oromada ee soomaalida ku haysa soomaali galbeed dadkeedii waa baabi-een runtii dadkaasoo u baahan in loo kaco oo xil weyn inaga saaran yahay anna runtii aan aada uga aamusnaa ayaantan sababta uga aamusnaana ay ahayd uun adigu
aad mashquul badan oon ahaa runtii aad ii dhibaysay, laakiin dad badan baa ka hadlay runtii haddii hadal wax tarayso. Laakiin mar walba in laisbaraarujiyo oo waxa dhibka ee dadkeena lagu hayo laysku sheego aad bay muhiim u tahay. intii ka qayb qaadatay ee ka hadashay ee ka damqatayna waxaan leeyahay jasakallaa khayr, kulley waa dad soomaalinimadu ku weyn tahay dadka ay dhibayso. inta aamusan ay dhibayso ee aan social media ka soo hadlina ayagana waa dadkoodii. marka waxaan leeyahay jasakallaa. marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. marka u horeyso horta waxaynu ku hormari doonaa arrimaha waxaan ku wada hormaraynaa arrimaha soomaaliya xamar waxa ka taagan yaa arrimaha xamar ka taagan waxay noqdeen a joke yaa. marka war qoraal aan soo qoray baa jiray oo ahaa in dagaal uu ka socdo nabad sugidda ilaa villa soomaaliya. marka taa wixii ka dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago inta aan ka ogahay. cabdixasan xaashi waan kusoo qabanayaa walaal. marka intaan waxaan rabaa taana inaan idinla wadaago waxaad villa soomaaliya shalay adigu darhaad inaga shalay markay noo ahayd waxaa ka dhacay boob. ma adduunka ilaahay ma waxaad aragteen dhulkii soomaalida madaxdii qolada niisa la yiraahdo ee sirdoonka iyo nabad sugidda ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda soomaaliya ayaa waxay ku kaceen fal aan maskaxdaada gelaynin. waa habeennimadii ayay waxay jabsadeen iyaga ofisyadoodii nimankii madaxda u ahaa ofisyadoodii. ninkii taliye ku-xigeenka cabdalla cabdalle la yiraahdo ofiskiisa ka bilaabeen way jabsadeen. ilaa hadda riisankay u jabsadeen lama yaqaan. niman badanoo madaxa oo hay-adda ka tirsan ayaa u xiran arrintan. boob bay kula kaceen. waxay kaloo kula qabteen inay yiraahdaan inay alaabo badan kala baxaan meeshii, ofisyo kale meeshii qaataan, askartiyagu xabada isku qaataan, gacan meeshii laysugu tago. runtii markaa dhibaato weyn ayaa meeshaa ka dhacday. qorshihii loola lahaa ilaa hadda xaqiiqdeed runtii lama hayo. laakiin waxaan idiin sheegayaa soomaaliya iska daa wax ay ummadda u qabatee iyo jidadkan laga qaylinayo ee la leeyahay jidadkii maa la furo, ummaddii maa la fasaxo. waxaaba kasii daran dhibaatada ayaga dhexdooda ay isku hayaan ee midba midba uu tobanka ama labaatanka uu haysto askariya ilaalinaysa xildhibaan walba iyo wasiir walba wuxuu leeyahay intaasoo askari oo jiifadu kasoo jeeda ah oo ilaalinaysa. marka miyaa laga ilaalinayaa annada xildhibaanka kale ag jooga? yaa laga ilaalinayaa wasiirka kale ofiska la fadhiya? marka dad administration gebigiisaba la kala ilaalinayo oo midba midka kale uu askar u qabsaday uu weliba isku hallayn karo inay wax ka celinayaan ama aan loo soo dhaafi karin, maxay bini-aadad u qaban karaan? yaa raalli ahaada ciyaalka gadaal ka hadlayay. marka bal dadkii marka ayagii haddii farmaajo la yiraahdo ha la ilaaliyo oo khayro la yiraahdo ha la ilaaliyo oo kuwii nabad sugidda ayagii gaargaar isku kala ilaalinayaan dhexdoodii oo xildhibaanadii yiraahdeen each one of us waan is ilaalinaynaa oo wasiiradii waan is ilaalinaynaa, bal anigu waxaan la yaabanahay ama qof kasto caqli leh ama fikiraya uu isweydiin karaa dadkan at same house ku jira ee villa soomaaliya ku wada jira ee madaxdii soomaalida ahayd ee iyagii saa isku kala ilaalinayaan walaalayaalo innaga soomaali ahaan ama waddankii ama dadkan masaakiinta ah ee gaajadu laysay ama oo wada dhibaataysan ee waxba haysanin ee jidadkii lagu xiray ee wad magaaladii dhanneed caasimadii soomaaliya bandow baa la geliyay. adduunka xagee ka dhacday magaalo hal sano iyo laba sano almost haystaan, sanad iyo badh xamar waxaa saaran bandow. marka waxaa anigu intaana qaraxyadiiba kuwaa dhacaya wax ma aragtay intii wixii la joojiyey ee dhacaya ee wixii kale la kala istaajiyey ma aha, iyadoo wixii ay sidaa u dhacayaan ayaa haddana magaaladii dhanneed waxaa la saaray bandow. secondly haddana bandowgii waxay isugu dareen inay iyagu dhexdooda isku mashquulaan. nasiib darada ugu weyne meesha ka taagan waa taa weeye. marka inay intii iyagii isku mashquulaan ayagii cadow isku wada noqdaan, ayagii hayd isku wada qaadaan, ay ayagii hub isku samaystaan iyo ciidamo, bal villa soomaaliya oo hub isku haysata maxay maanta soomaaliya u qaban karaan sideedaba? arrintaas horta waxaan rabay runtii inaan idinkala hadlo. arrintaas aada bay saad u tahay. maalintii horeen soo galayna waa idin sheegay.
حمر بلهن صوص عضو وحيالة بدن بدن مقدش لقى مقلي دونا وح وح عن الهوا لقى مقلي دونا وفي لاي إن أيه قد حذو ذو إسلف في الصومالية أي حبت سكو قادم دونا صوبته أيه جيبه في سقوه ذكرى وأيه جيبه حبت في أفك سقوه ذكرى أو سو ذا إلى علينا يومي دول بعقوري وقصي حنيها مركا ولا ليال ودت كاني وحن كلنا دت كاني ويا بابين صومالي تشوقي ويرفعت سيهين administration صح ما هيسنو مركا دت كاني إن ساعة أوجه هذا النو وأنا أقدم قرن دت كهلك تشوقان وباهنا mid kala raba inaan ka hadlo oo ka si muhiimsan ba runtii arinta ka jirta Ethiopia oromada dadkeena gumaadeysa ee sida naxariis darada ah u dileysa masaakiinta Soomaalida ah qabiilka doonaan baha ahaadaane waxaynu ogaaneynaa hadeenu Soomaalinahay in dadka lagu dilayo magaceena maanta gabdho waxa la isoo diray runtii aad aan uga qeyrooday oo ah gabdh gari ah oo yiri anagii waan dhamaanay wax naga harim male waan la jirjiraya ayaga kaliya ma aha waxa jooga intaas oo qabiil oo Soomaali ah ayaa maanta joogta Ethiopia Soomaali galbeed degan intan jigjiga iyo intan ku weegaarsan ee caadiga mooyaanay dadkii banaanka ka jiray way baabeen marka waxa daahir soo qabay marka diyaar noqoto marka waxaan rabaa inaan idin sheego dadkeeni sidaad aragtay loo gumaadayo sidaad aragtay loo rafaadinayo sida aragtay iyo loo jirjirayo wallahi wax laga adkeysan karo ma aha ayaga wariisanka ilaa heerka u gaareen waxa gaarsiiyay waxa weeye administration kooda ayaga aqliga ku jira iyo aqliga ku jira raisul wasaarahooda cusub Cabdi Abe waa waxaad mooda inay isku jiha u socdaan Cabdi Abe ninkii ku qudbayay buu ahaa Soomaaliya waynu qabsanaynaa markaan qabsanana nimankii oromada ka shaqeyn lahaayo isu soo diyaariye halshan wiilkan yar ee sida xawaaraha ku socda ee experience-ka iyo cilmiga badan siyaasadda u lahayn waxa weeyaan heerkaas ayuu maskaxdiisu taaganta kuwan oromadan Soomaalida leenayaana aqligooda waxa weeye Soomaaliya waxa lagu sheegay khayraad badan iyo gaas ba soo baxaya la yiri aynu dhameyno oo dhulkoodi qaadano dadka noocaas u fikiraya ayaa hadaba waxay rabaan inay u soo socdaan Soomaali ay ka wada baqaysa oo Ethiopia sidana iyo Ethiopia hadasho iyo Ethiopia daris lanahay ee dadka dhigayaanba wallahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn waana runtii wax aad looga damqado ayagoo saa u baabaa oo aqal xumada heerka gaarsiisay oo rabad nation dan inay baabiyaan because gas ki ku jiray meesha 150 ka kun sano ayay maanta ogaadeen inuu gas ku jiray dhulka ogaadeenaya kiibay rabaan inay dadka masaakiinta inta u dhameeyaan aqligooda idahan dhulki baan u qaadanayna marka waxyaalaha runtii aniga aad aan ola yaabay marka dadkan u sii fiirsato siyaasada Afrika oo dhan baa horta ridiculous ah oo moodaysa dadkan horta inaynaan aqli badan oo ku filan wallahi aysan lahayn ee madaxda ah laakiin inagu Soomaali ahaan waxaan dareemayaa inaynu baradan daadnahay inaynu ku wadaano inaynu aqli iyo dad diinle iyo dad cilmi leh inaynu nahay waxyaalo badan inaynu ka digtoonaano dadkaas inay ina haweystaan diin ayna agteena soo marantoona ma ahayn marka waxaan leeyahay walaalayaal oo dadkeena dah loo kaco social media is very powerful wallahi aad dad inaf u kicilahay anu khasab maba ahaateen inaan soo kaco waxaan arkay dad badan inay ka aaminsan yihiin arintan dhowr qof kaliya ay ka hadlayso oo runtii aad u dadaalayaan marka qof walba oo damiir Soomaalinimo ku jirto waxaan ka codsanaynaa arintan oromada Soomaalida ku hayso fadlan in loo kaco waa in loo kaco in meel walba la gaarsiiyo inay ogaadaan dadkan inay dad leeyihiin waa muhiimadda ugu weyn Soomaalida halkaa joogtay baadiye kastoo joogaan iyo waddanka meel kastoo kaga baxsan yihiin istiil dadka la dilaya waa dadkayagii waxa lagu dilayaana ugu waa magacaad ugu wadato waa Soomaalinimo hebel waa qabiilkaas iyo heblaaye waa qabiiladaas waa inaga dhexdeena uun laakiin dadka adduunka cadowga adduunka wuxuu inoo arkaa inagu dad isku haldada inaynu nahay oo Soomaali ah marka anugu waxaan oran lahaa walaalayaalo aynu ka kacno fadhiga aynu ka kacno oromo waa dadka dad ugu liita laba wiil oo yar oo dugsi dhigata ayaa ceyrsanaysaad arkaysa iyagoo ceyrsanaya konton nin oo oromo ah oo nimo waaweyn ah marka dadkan waxaan wax yar oo waxay u baahan yihiin kaliya dadkan inay tusaan inay dad yihiin hal mid oo baaqan waxaan u dirayaa ninka la yiraahdo kilalka sharaad hadda madaxweynaha ka ah intuu sii haysan doono
waa isaga laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo baaq u diro nimankii new police aawe nimankii new police ee markii horena ummadda ma dadkooda soomaalidooda dhexdooda sida loo gumaado ee loo abuse gareeyo ee loo baabi'iyo keliya yaqaanaan anigu taan la yaabanay watidaa war miyayna garanaynin maanta ta haysata gabdhaha iyo dadka halkaa kasoo qaylinaya tumor inay jigjigo imaanayso miyaynay aqligooda taasiinayn mise waxay moodayaan inay jigjigo keliya intay xoreystaan oo jigjigo keliya dadkoodii ka dhigtaan d d s i inay ku nabadgelayaan oo dadkaa masaakiinta walaalahooda intay u arxami waayaan inay ayagu meel nabada seexanayaan wallaahi daa will never happen daa will never happen inta wiil soomaaliyeed maanta meelaha baadiyaha shishe lagu jarjaray soomaaliya meel kastoo la joogo way idinka soo daba imanaysaa haddaan haddaba la iska adkaynin oon dadkaa masaakiintaa la badbaadinin oon dadkaas loo qaylo tegin oon dadkaa la hubaynin oon laga qabanin cawaankan dulliga ah ee sida xun dadka u dilaya aan arxanka lahayn haddaan dadkaa layska qabanin waxaad ogaataan inay meel walba dhibaatadaasi soo gaadhayso wallaahi waan ka qayrooday anigu aad baan uga qayrooday fiiriyoyaasha xataa wax lasoo sheer garayn kara ma aha sida wiilasheena yararaa soomaalida loo dilay war soomaalida wiilasheena way dhammaadeen dumarkeena way dhammaadeen meel walba adduunka way ku dhibaataysan yihiin marka fadlan waxaan codsanayaa dadkeenna inaan u wada kacno dadkeenni waa kulayl baabkana furanaya waxaan leeyahay dadkaygii dadkeena in loo kacan u baahannahay runtii oo soomaaliya fadhiga inta layska kiciyo iyo fadhi kudirarka inta layska daayo ficil in la yimaadaan u baahannahay ficil marka qofkii raba in lasoo qabto aan soo qabanayaa wasiiradda jubbaland ayuu qorsheheenu ahaa inaan soo xiro marka qamar haddaad imaqlayso walaal isoo qaba iisoo qor inkastoo khadku naga xumaa ilaa saaka oo ay iisoo geli kari weyday intaasna waan kusii sugi karnaa qofkii u baahan in lasoo qabto ha iisoo sheego dad badan baa hadda iisoo qoraya laakiin hadda ma arko fadlan iisoo qoro qofkii raba arrintan inuu ka hadlo arrinta bracelets haddaan wax yar ka hadlo mustafa wiil la yidhaahdaan soo qabtay arrinta intuu soo gelayo arrinta bracelets haddaan ka hadlo wallahi was very shame arrinta waxyaalaha uu farmaajo ku dhaqmay iyo waxyaalaha uu farmaajo bracelets uu kula dhaqmayay nimankii madaxweynayaasha ah ilaahay baan ku dhaartay it blows your mind ninku anigu maalinba maalin baan sii bartay inuu sidaa ciyaal u yahay uu sidaas ayaan daran yahay wallaahi sidaa ulama soconin ani farmaajo weli rajaan kasii qabay anugu mar walba waxaan lahaa war madaxdeena waxa lala qabto bal aynu saxno haddayba tii ama qalbi dhagaxa midda doontaba ahaata ay ku khaldameen dowlad baynu u baahannahay bal saa hala sameey laakiin wallaahi anigoon ka wadin hadda farmaajan kasoo horjeeda waxaan salkeeda soo taabtay inaynaan wax dowlada walaa farmaajo walaa khayre walaa wax meesha jooga inay dad dulliya yihiin waa gaag waa fadhi ku dirir haddaad aragtid meel kastoo soomaali starbucksyada jooga way kasii ayaan daran yihiin nimankani social mediahanay ku nool yihiin war waddan dhan miyaa social media lagu dhaqi karaa iyo maxaa la yiri iyo yaa hadlay iyo maxaalan laga sheegay waa days too sensitive iyo madaxweynayaasha kii ay wada qaar ay ximinayaan bal nin weyn oo madaxweyne ah oo gudoomiye goboladii ama madaxweynayaashii dowladda goboladyada intuu yimaado kala saarsaaraya bal hadda maxay u taraysaa inuu ceeb u dhinto intuu eraboodka dad cadaana u diro axmedmadoobe iyo cabdiweli gaas oo wada socda inuu yiraahdo axmed madoobena taxi hala saaro shicib ah gaasna waddankiibuu ammaanayaaye baabuurta v i bda hala iisoo saaro axmedoobena marka laga hadlo arrimaha amniga hadhow runtuu sheegayaa uu idiiday inuu waxaan rabay oo beenta inuu sheego ilaah baa idinku dhaashay waxaas madaxweyne noqon karaa madaxweyne ma noqon karo farmaajo taas xaqiiqda aan hataa idiisoo ogaaday absolutely he is not capable of being a president wuxuu u baahan yahay dalkan si deg dega ninkaa in looga qabto khayrena awel iska daba soconaa khayre meel fadhiiso aqli xumo waxaa yiri absolutely ninka la yihahdo farmaajo
فرماجو وحو أفو عمري هير وحو عمري مكو يري وحالا سود دايو إنو يري هادو أحمي مدو بشكا هكا بحو نوكي مدح ده هاي برسل لنا يري هادن كمان بحيا دون كبحي إن موضوع يسي هاد بدل أو أرين تعني ورقد بانسو قري ياي ورقد عنو أنسو قرو إن ها ها أخويا حكا هلو Are you serious? مركا iyadoo taab kaliya baan ahay inta uu madaxweyne maanta meesha ka soo qayb qabtay oo disrespectfulnimo ku sameeyay tira ma laha airportka dhexdiisa iyadoo la joogo farmaajo ayaan waxaan arkay ku hadlaysay oo qabiil ku faanaysay anoo inay hebel aad lahayd afkaaga laga hayaa markhaatina way joogaan I never thought inaad sidaa ignorant u tahay maanta soomaali qabiil way ka gudubtay anoo inay hebel ah iyo anoo laandheeraana way ka gudubtay nimanka madaxweynayaasha ee kulli meesha isugu yimid dad wada siman bay ahaayeen dad wada nabadgelyo rabay ahaayeen dad wada u socda soomaali jaceyl iyo dadnimo ahaayeen adiga kaliya waa qofkii dulinimada u socday ee dadka rabay inuu kala reebo wariyaha wadankii been ii sheegayo lacag baan u baahanahay lacag baan u baahanahay wadankii aan ku cunay una waxba u qabanaynin oo never soomaaliya maynin istaagin xasan sheekh baan wax ka sheegayna madaxweynayaashii hore wax ka sheegayna never history ma dhicin kulla soomaaliya oo xildhibaan walba iyo wasiir walba uu askar ilaalisa keliya asag leeyahay dadkiina nabad iyo nolol ku waashayo bal waxaad ii sheegtaan madaxweynaha jiray historiga nooc doonaba ha ahaada ilaa siyaad bare kasoo bilow ilaa inta sharaf saki kulli kulli isku soo wada xiji adduunka halkee bay ka dhacday in kenaan wuu kusoo qabanayaa hadduu isoo kaa qabto xagee ka dhacday meel fila soomaaliya laiskala ilaalinayo oo qof walba xabad ku seexanayo that never happened marka fi moodaya halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalo waku salaam walaashi sata waxba wajigaaga lama arko muhiim ahaan umalaynayaa laakiin mabduucaan doonaya inaan hore ugalo kaala hadlo haye ka soco waxaan yiri anigu kow horta number one adigaanba ku dhalisanaa intaana mawduucda kala gelinba ah so kuma sheegi kara waxaan kugu dhalisanaa of course ha okay horta waxaan aada iyo aada uga xumahay ka tacsiyeynaya intii dhimatay inta nool aan la ilaahay ka badbaadiyo dadkaas dadka cadowga ah ay leenayaane soomaaliyeed oramadu sida xun ay ula dhaqmayso iyo deegaanka etoobiya kolley ka mid ah dowladda etoobiya dad ka mid a weye inkasta dad soomaaliyeed yihiin dabcan madaxweynaha kirilka iyo soomaalida waxgaradkan waxaan oran lahaa arrinkaas waa inay u istaagtaan sidii wax looga qaban karana aad dee falankeedii gashaan midda labaad adigu waxaad tiri soomaali waa inay u istaagtaa waa inay iskarab istaagtaa waa inay wax ka qabataa arrinta halkaa ka dhacaysa so marka waxaan isqabanayn hadalkaaga wuxuusan isku qabanayn waxa weeye mar kaliya soomaali waa inay isgarad soomaali qabiil iskuma garab istaageyso somali waxay isku garab istaagataa inay qaran noqoto markaan qarankeenni cayno qarankeenni ku deganahay qarankeenni 24 saacab aan ka laadlaadno haddana aan leenahay aan isgarab istaagno I don't know marka isgarab istaashahaas qaabka u ekaanaya ama caynka uu noqonayo waa arrin adag okay u kaadi hadda waa adiga le qaranku inuu isku istaago qaranna la jibinayaay ma farmaajiya khayrra waxay noqdeen qaran qaran waxaa la yiraahdaa ummadda soomaaliyeed farmaajiya khayrra way ka way ma mateli karaan qaran soomaaliyeed haddaad taa ka dabcan waa madaxdii hogaaminaysa dalka ya dabcan waa madaxdii dalka hogaaminaysa aniguna ma ahi madaxweyne adiguna ma tihid shacab baynu nahay dabcan qurbaad ku nooshahay sidaan rajaynayaba adigu dalka waxaa ka jira ama gudihiisa ka jiran waxaan u malaynayaa waan wax lagu soo sheegay waxaad ka maqashaa laakiin waxaad indhahaaga ku aragtay ama maanta xaafadaad martay ama gobolaa martay ama degmaa tagtay haba yaraata ma jirto markaynu runta ka hadalno ubax waako soomaaliduna waad og tahay inayba dhinaca qaldan ama dhinaca waalida ay u furantahay aad iyo aad ugu furantay sababtan waxaa keenaya generationka maanta jooga wuxuu yahay waa dadka ilaa 40 ilaa 30 jirka dowlad may arkin xasilooni ma arkin waa dad dhibaato iyo qabiil iyo qaran iyo waxba aan waxaan ka garanayn administration dhan aan garanayn marka halkii dhib ee yar ee dhaca sida maanta loo gaarsiinayo adduunyada daafaheeda kumanaanka faa'iido ee ka dhaca dowladdu ay samayso
wax soo sheer garaynaya ama kuusoo sheegaya way yar yihiin. miyaad aragta adugu waxay sameeyaan, maxay sameeyaan adugu naftirkaaga ma sheegi kartaa waxay sameeyaan? Muqdisho bandow bay dabcan saaray. adugu hadda waa dadkaaga, anugu sidaan ku arko anugu waxaad moodaysaa inaan anugu khaldanay, laakiin anugu adaan bo to be honest waxaan ku arkaa inaad lunsan tahay realitygiina aad ka leexanaysid. dadkan haddaa runta laysku sheegaynin oo realityga laga wada hadlayninna wax kala soconayaa ma jiro. anugu ina hebel baan ahay iyo hebel baan anugu taageerayaa, arrintii soomaaliya way dhaaftay, ma fahmaysaa? maanta waxaynu taagnay anigu madaxweynuhu haddii wixii soomaaliya loogu talagalay ama wuxuu ballan qaaday laba olmas laba sano haystaaye aan wax ka waaye, of course waan daliilayaa, of course dadkayga waan kicinayaa. markaan leeyahay soomaalidu waa inay isku meel ka soo jeesato. ma waxaad rabtay inaan ku yidhaahdo khayrow iyo farmaajo orda oonamo etoobiya ka soo celiya moonlayaga la hadlo, maxay qaban karaan iyagu? saad aragtay waxaa qabanaa soomaalida ka aad leedahay huy soomaalida, soomaaliga maanta wax qaban karaa xaggee buu joogaa? ayaga wax isu qaban karin, ayaga way biyo la tagaan, ayaga waa xoolahooda abaara dilaan, ayaga waa maalinba dowladda u qaaraantaa, ayaga waa maalin walba taa taagta daran, taa la caynayo, taa waxa laga sheegaya ay mas-uul ka sii tahay. nin aan mas-uul ka tahay miyaad shaqo usii dirsan kartaa adug? waa maya. laakiin ubax, haddaan runta kuu sheego walaashay, gabar soomaaliyeed baa tahayna wiil soomaaliyeed baan nahay. waxa naga dhexeeyana aanu sheergaraynayna waxa weye waa qarannimada iyo midnimada soomaaliyeed. wanaagaagu waa wanaagayga, saan aaminsanahay, kaaga kayguna waa kaaga. laakiin markaanu realityga usoo dhaadhacno mucaaradnimada, waxaan aaminsanahay soomaalidu inay qalad ka fahamsan tahay. war farum cabdulla bahalkii sheegay cabdiqaasim salaad xasan ilaa maanta oo farmaasha joogo waxunbaa la sheegay, yaan sugaynaa marka anagu. dowladdu qalad way gelaysaa, qasab dowladdu way qaldamaysaa. dowlad aan qaldamayn haba yaraatay ma jirto. balu kaadi kaadi, maxaad ku ammaanaysaa dowladda? anigu ilaa hadda waxaan ku amaanaa maalintuu qaadanayay dadka ugu dhadhow ma fahmaysaa? dadkii ugu ololeynayay baan ahaa. snapchat waa ku jiraa meel walba, youtube aad arki kartaa. isag iyo khayre dadkii ugu farxadda badnaa baan ahaa maalintay qabsadeen. haddaan anigu waxyaalo badan arag, waxyaalo badanna aanan xoogaal u ahayn oo anigu inaan meesha jooga, by the way khasab maaha, adoo meeshaada joogaad everything ka ogaan kartaa. maanta haddaad adigu aad layman leedahay ama xiriir leedahay, maanta fili soomaaliya bakeeriga shaahay lagu cabbi waad ka ogaan kartaa. marka maxaa ka libay anigoo farmaajo uu imaqlayaa qofkii dumare ugu soo horreysa lasoo hadlay baan ahaa, oo yiri waan guulaystay u waxay dadkan dadaan ismaqaamay. mid baan kuu sheegayaa, maxaa igu kalifay inaan heerkan kala gaarno? waad mahadsan tahay. su-aashaan ku weydiinaya oo keliya waxay tahay sababta aad ku hadda waxay ka hor waxbaad ka hadlaysay shirkii barasalisa, marka kaas maba doonaya inaan hadda isaga ka hadlo. laakiin haddaan guud ahaan ku weydiiyo qodobada ama one ama two ama tareega ee dowladdan aad ku macaaradaysid, mid lasoo dhaafayna haddaad doontaba aad ku ammaani kartay ama mid kaloo la filayo timaada, maxay tahay? sidee doonaysa inay u shaqayso? sawir caynkee ahaad doonaysaa dowladdaad rabtaa? adugu wa ma dowlad riyaaha mase waa dowlad maanta dalka soomaaliyan ognahay, gobol iyo degmo iyo inta uu ka kooban yahay, inta uu balaayo kusoo jiray, inta qoys waliba calan uu qaatay, inta dadkeeni gabdheheni wiilishini qabyaalad abtii hooyo isku dileen, bay dowladdani u talisaa? dowladdan ilaa dowlad dad soo codeeyey kumay soo bixin, waa dowlad qabiil lagu doortay, maantana doonaysa xalka ugu dhow inay dadka u samaysee? maya maya, balsu horta meelahaad ka khaldantah oo dhanba horta meelahaas adiga naftirkaaga su-aalahaaga iyo hadalkaagu afarta dhinac bay iskaga imaanayaan. farmaajiya khayrif iyo information qabiil laguma dooranin. yaad doortay farmaajo? dadkii ugu baarlamaanka soomaaliya marka ma qabiil farmaajiya qabiil ma doon? baarlamaanka soomaaliya doortay mise khayrana asagaa soo doortay? maya ukaada khayrana qabiil ma hadalkaaga unbaa hadda ahaa nimankani qabiil bay ku yimaadeen, qabiil kumay imanin, soomaalinimay ku yimaadeen iyo baahi loo qabo in dowladnimo soomaaliya ay hesho. quruxay mabeen baan isku qancinaynaa. taasi mabeen ba may taasi waa been. haddaad tirahay waxay ku yimaadeen soomaalinimay ku yimaadeen, absolutely waxay noqonaysaa been. qabiilo xildhibaano qabiilo odaya soo doorteen oo qabiilo soo doorteen oo aan isku darsannay ayaa soo doortay. haddayse dadkani ku iman
war soomaali 4.5 baa layidhi, muu noqda nin midgaanihi madaxweyne, muu noqda dadka kaleta ninihi madaxweyne, muu nin dirihi noqda, maxaa daarood iyo hawiye madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ugu laablaabtaan? Soo marka beentan waxaanu doonayn inaan run kaga gudubno, been baan rabnaa inaan run ka dhigno. Dowladda Soomaaliya markaad si miyirqaba u fikirtid walaashay macan, waxaan u baahanahay waxaan inaan anagu horta aan dhab u fiirno waxaan waxay ku yimaadeen. Soo marka si walbaba ha ku yimaadeen, maanta sistamkan jiraahay aniga 100% wuxuu ilayahay inuu sawir fiican wax bixinahay uu yahay, waanu ka gudbi karna waxaan. Waanu maanta dadkaas gabdhaheena iyo wiilasheena dadka Soomaaliya la laynayo dad ayuu wax ka oran karo, waxba maanta kama oran karo. Weligaa Facebook ka qayli qabiil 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 weligaa qayli oran ma kama elin kara qabiil dadka Soomaaliya, laakiin dowlad ma ka elin karta. Sidee dowlad ku helnaa marka wey, waa inaan noo isweydiinaa. Bal adaa su'aal ku weydiinayaaye, intaasay hadda Soomaaliya madaxnimankani ka ahaayeen damageyada geysteen internationally adduunka oo dhan waa Soomaali, meelay joogta way og tahay inta qofe dhimanaysa iyo inta dhibaato waddanka ka dhacaysa. Miyuu intuu farmaajo eva intuu soo istaagay miyuu ka hadlay? Did he ever say even sobe intuu haystay murugadii ugu weyneed ee Soomaaliya ku dhacday wuxuu ahaa qarxi sobe maalintu marka gabadha arrintan qalbi dhagax iyo hawlahaasi maanta waa nin furiyo banaan ku taagayo kama hadlaya arrintiisa. Intaan u hadli karay iyo intaan u doodi karay iyo intii laga shaqayn karay in lasoo daayo fikterigiisi waa la helay. Arrintaasina maanta meesha ma taalo, ma rababa inaan hadda soo celiyo. Laakiin waxaad ii sheegaysaa labadaa nin ee Khayri iyo Farmaajo miyay eba ka damqadeen dhibaatada dadka Soomaalida ku dhacday? Dhaaf ko horta taasaan kuu sheegaya, madaxweynuhu yahay waa inuu dadkiisa u damqadaa. Ma fahmaysaa? Inaynu meel cillaab ku muranno oo inu ku qaylino waxaa ka muhiimsan inaynu reality iyo inu isku sheegno. Marka hadduuba arrimihii waxaa dhibka maanta ninka madaxweynaha maanta madax ee Mareykan jooga, haddii hal iskuul oo caruur elementary ah elementary school yar inta xabad nin u qaato ay wax soo yeelaan, qofka ugu horreeya noqonaya iska badaa. Haddii kule dhib kale uma jeedeen, marka waxaad leedahay waa inay ka hadlaan oramada dhibka ay ku hayso Soomaalida Ethiopia. Oramo horta kuwani waxba kama qaban karaan, oramo ayaga hool u taalaba ma aha. Kuwani umana hayaan respect dadka la dilayo, wax warana haddaan ma ogahayna horta Farmaajiya dadkan wax waraba arrinta kamaba hayaanba, oo dadkan waa dad iska suuxsan. Oramo arrintooda waxaa lagu eedaynayaa oo mas-uul ka ah, maadaama dadkani ay dad kooma ku jiraan xamar yihiin, dadkan kililka jooga iyo new booliskan iyo nimankan ninkan Cabdi Cumar ee la madaxweyna waddanka ka ahay ayaa mas-uuliyad ugu horeysa ka saaranta. Qofba horta meesha uu joogo madaxweyne ka yahay waa inuu responsibility-giisa qaataa. Kuma eedayn kara anigu Farmaajo, muxuu dadka goday lagu laynayo iyo dadka kililka shanaad dabadeeda lagu laynayo, muxuu wax uga qaban la'yahay? Khiyaal waa dee reality maaha, waa khiyaali, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan ku eedaynayaa iska daa meelo kale oo baydhabada u dhow, xataa dhibka ka dhacay iska daa war Muqdisho dhibaatada ka dhacda ee uu dhex fadhiyo saldhiga uu dhex fadhiyo ciidamada, xataa fila Soomaaliya ma jooge uu dhex fadhiyo, miyuu dhibkeedu damqi waaye? Maxayse tahay jidadkan xidhan ee labada sano ee uu haystay uu leeyahay waa la xiraya qarxiina sidii ku dhacayo ay ummaddii wada cabaadayso? Muxuu qabtay dadkii bandowba dadkiisa intaa keliya? Xataa horta marka inta waxaan doonaya inaan si kooban kaaga jawaabo, inkastoo intaad haashada ma kasoo jawaabi karin, laakiin si kooban aan doonaya hadda jidadka Muqdisho oo xiran sababtay u xiran yihiin inaan soo koobo bal kaaga jawaabo. Jidadka Muqdisho horta waxay u xiran yihiin xal baa la moodo, marka sawirka guud ba lagu siiyo xal baa horta loo maleeyo. Adigu ama aniga ma ogid adigu waxa dhici kara ama dhici lahaa haddii jidadkan ay furan yihiin, just anigu jidadkan xiran weeye dhibku iyo halkii qaraxoo dhaca, imise qarax ayaa dhici jiray bishii ama lixdii bilood ama saddexdii bilood ama sanadkii? imise qarax baase hadda dhaca? wixii waxay ku socdaan horta wax faa'iido waa inaan xitaa qaymeyna qofka, xitaa haddaan naceebtahay waxaa la gaalka dirgarkiisa sii qofka, xitaa waa inaan waxoon u ogolaanaa. Laakiin haddii ay noo muuqato qofku uu noo muuqdo laakiin danaha kaleto ku hoos jira aanu ilowno, waa dhibaato. anigu jidadkan waxaan u arkaa inay dowladdu xal u aragtay. hal qof oo Soomaaliya hadduu ku dhiban lahaa lix bilood iyadoo xiran baa fiican, I think wiilkaa waa la isgaraynaa. marka
مرة وانا كلها ماشيني مرة بقينا واحد بعدين كسي جرو ضد بسوق مركا ولا ليالو على كل حال انا كل ويل انا هدينا فهمتيني ان كلمه يعني انا ماله هذا الكيس السعودي يا ماله كيس السعودي ترنتي ما قرنينين وانا كو يرى وريري سومالي ده دبعت ده هيزة تاني واحد ويه واسي ده سوميلان بكوز واحد ويه وحو قفك وتشددي سيبا وحي دادكو اسلمه بكيني كرامبا مركا قفك الدوان اي دي الدوان هدو تشيرو واسوا قبانيا ويلكاس وقاي وان كحوما هاي مركا على كل حال وحن ادي شيء يا ولا ليالو سومالي دباتوين كتاجر دباتوين كهو وين ما انت تسعته وحويان تتكا ارمضا اي سومالي دو قماد اي سو اي بابي اي سو تتكا سوحانو باهنها ان حال ادك سومالي دتك ولي بكل الكونول ان استاجر الا ديري قليو ديري قلين توا وحوين ويان دد باوحي وحي ارانا يعني محا لغا هدليا يا محا لغا لغا يا هلا عاويو بكوز وحويان because waxa weeyaan dadka adigu dhirigelinta dhirigelinayso oo oranayso walaalayaal oo dulinimada iska qaada cidi idima maqnay oramadan xun iska celiya ayaga wax weyn bay runtii u taraysa ka aamusnaanta iyo muranka iyo qeylada waxba inoo ma tarayso marka waxaan rabaa dadkeenan oo jooga kililka shanad ama soomaali galbeed kililka shanad yiraahdo waxayba isugu biyo shubatay jigjigiye eriye soomaali galbeed soomaalida joogta noocu doonaba ha ahaadee walaalayaalo waxa laydinku sameynaya wax loo dul qaadan kara ma aha wax aad galabsateenna ma aha waa waxaad magac soomaaliyeed u dhimanaysaan maanta qabiilna uma dhimanaysaan magac soomaaliyeed baad u dhimanaysaan magac soomaaliyeed in laydinku damqado ayaadna xaq u leedihiin waxaan leenahay dadkan dowladda ah kililka shanaad new police waxaa dadkan leynaya waa ciidamada federaalka ah ee etoobiya waxan waxa ay ka socdaan waxa weeyaan waa ciidamada mustafa wan kusoo qabanaya walaal marka ma dad dhan oo dowladi dhan ciidamadeeda intay shatiyada u bedesheen mustafa axmed oo igu soo noqo walaal si uu igu kaagsoo geli waaye marka ma dad dhan oo leh Ali Sheba waa kusoo qabtay hadduu walaal kusoo qabanayo marka madadan oo dowladdan rabta inay baabiiso oo aqligoodii ay ku socda ay isleeyihiin dadkan baabiiya alo asalaamu calaykum dagaalamka hawl asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum asalaam jiri abaa hortaani dad deegaanku dhashaan ay kowde haye dibku meesha ka jira hadda sidaan hadda warka hayno ani hadda aan joogaa kenya laakiin sidaan warka ka hayo hadda waxa way oromada ida dad u soo duushin wagu wax u duulayna ma laha haye marka aydan ba haddana qaylinayso meel kale na ay qaylinayso meel kale oo soomaali soomaalidan dhinacan baabilay meelahan hoogo inay ayagana waa iska celiyeen laakiin hoogo dhinacooda liidita umaleyna laakiin dhinacan far kaluulaa lagu qabtay waa la iska celi ma garad aye dadkii deegaanka joogana waxaan degaalaha markii hore waa yar yaraayeen sidaana ma la muweynin moogi waa iska diyaar garowsanayeen ma garad marka insha Allah kulli aanu waxaan leeyahay Soomaalidu meeshi ayaga is dhiilayeen hiblo oo na leh ku ay kansaas way kansaas way meeshi ay dhiilayeen inay isu gargaaran ayaa loo baahan yahay hadda saad u jeedaani hadda TV aan fiirsanayo meeshii sidaalka laga jaray sidaalkii oo durdurayo dhulkeena barwaaqaa jirta waxaan Ethiopia taa ugu baahan karna ma laha inaan gacma isqabsano dhulkeena iyo dadkeena sidii aan ku badbaadin lahayn aan galnaan rabnay wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad baad umahadsantay walaal aad baad umahadsantay insha Allah saasaa rajaynayna annagu dhan waxaan rajaynaynaa Soomaali inay ogaato inay waxay u dhimanayaan isku magac u yahay inay isku inay nimad dadkan hadda la dilaynayana wallaahi inay iyagu dulinimada iska qaadaan mooyaane xabad xabad bay maalin walba u tirtirayaan marka waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa dadkaas inay waa runta aan hadda waan leeyahay shacab ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ku dibidaa joogo oo hibil oo na leef waa hibil saan waa hibil saan waa leef maneen waxii hore oo na leef imagay way dhamaaday hadda Soomaali isku mid waay dalkiinu ku soo noqdo madaxweynaha garab siiya dulkiin waxa idinka alnay malaha soo laabta shaqaysta idin leeyo billahi tawfiiq ayay walaal ay jeesa kala khair
dhulka waa dhulka iska barwaaqaysan waay. Waxaan hadda Itoobiya ugu baxana ma laha oroomana beenteeda waay, dhulkaynu kuma dhici karta, unagunban baabicina mooyaane, waa iska celinaynaa. Tan kale dadka insha allah idinkana wixii taageeraayo, laakiin dhulkiina kusoo laabta beerihiina faasha dadkiina waa dadkiina, wixii hore uqdadii hore insha allah haliskii loowaan leeyahay dhulkiina soo laabta. Insha allah, insha allah. May taa way dhammaatay, Soomaali waa isku mida, ilaahay ha dhibaatada ka qabto masaakiintaas. Ayo walaalaa, Soomaali ayda isbaabinimooya, hataa Soomaali weyntaa Muqdisho dhulkan iyaga isbaabinay mooyaane. Dad isku luuqad ku hadlaya oo isku af ah oo ismaqlay, kuwa dowladda hadday kuu kale u yeeri lahayn oo wada heshiin lahayn dhulka barwaaqay baradha ahaan lahay, laakiin Soomaalida ayda ismaqlaynin. Ana waxaan leeyahay Soomaalida ismaqashay. Waarun, waarun. Soomaali ayda halkaa ismaqlay. asxaabteyda warlaa wiilkaasna wuu inaga baxay. Marka anigu kulley hadda kusii jiri maayo wax badan, qofkii raba inaan soo qabto wax yar ku dhiibanaya waan soo qabanayaa. Laakiin soomaaliya yaan wax badan waxaan arkaa nabad iyo nolol soo qoraya. nabad iyo nolol soomaaliya qof kastaa u baahan, to be honest with you. Yeah? waxaad u baahan tihiin idinku keliya ma aha, nabad iyo nolol qof walbo soomaanta afrikaana iska badaa soomaaliya ayaa u baahan. Annaguna dadkayga intaan la rabno waa inta keliya, waa nabad iyo nolol. Laakiin nabad iyo noloshii unbaa la la-yahay, inta horta inaan isla garana u baahanahay. Nabad iyo nolosha loo socdo unbaa la la-yahay mooyaane. Cid diidan inay soomaaliya dadka masaakiinta ah annagu qurbaaba iska joognaayo wax ma qabne, laakiin dadka masaakiinteen u hadlayno inay xaqooda helaan ayaan unbaan cid walba ka jecelnahay. Hadday nabad iyo nololna ee dadkan ay wax siinayaan inta unbaa looga baahan yahay, wax weyno runtii looga baahan yahay ma jirte. Dadkan inay jidadkoodana u furaan, dhibaatadoodana ka damqadaan, ilaalintan iyo maalayacnigan iyagu dhexdooda Soomaaliya ay xabadaha isku haystaan, ay is-ilaalinayaan, ay ciidamada isku haystaanna oon weligood dhicinna inay ka gudbaan. Hadda administrationka soomaaliya ka jira anugu waxaan u arkaa administration ku saleysan qabiil, bal amarkii iyo habaarka dhacay waxa weeyaan soomaali ahaan soomaali shicibka soomaaliyeed qabiil waa ka gudbeen, bal dowladdii baa qabiilkii wada. wallaahi xasan sheekh markaynu haysanay bilaash baa loo haystay. Xasan sheekh markuu madaxweynaha ahaa cidi xabad iskuma haysanin. Qabiilkan obvious-ka ah ee nin walba oo maanta filla soomaaliya jooga uu inaadeerkii xabadda u dhiibanayo uu u leeyahay ilaalina neba kamaysan dhicin. Mooshinkooda unbaa badnaayo, iyagaa isku mashquuliyay, mooshinka unbay wadnaye. Haddana mooshinkii waxaa keenay waa la kala baqayaa, cause mid walba kan haddaad aniga mooshin iga keento askartan aan haystaa caawa waa lagu soo weeraraya. Nabad sugiddii ayaa ninkii xilka hayay, ninkii ku-xigeenkiisii weeraraysa ofiskiisi oo alaabta kasoo guranaysa. Dowlad sidee away dowladdaasi tolo markaa dadka nabad iyo nololooda ku haya, dowlad sidee aweeyaan? Mise waxaad moodaysaan dadkan dowladda daliilaya ee leh sidan hadhaanto inay dowlad naciib ka tahay? Ya marka anigu runtii halkan waan kasii baxaya, laakiin waxaan idin oran lahaa Soomaali ilaahay farajo u furo. Soomaaliya runta isku sheega, Soomaaliya runta in la isku sheegaa wallaahi loo baahan yahay. Cabdirasaaq waan kusoo qabanayaa walaalo, haduu iikaa soo qabto. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali sida ay ku socotaa waa si khiyaali ah. Dowladdana runtii miyaa la isku sheegayaa mise been? Dowladdana qabiil cad bay ku socotaa. Farmaajo asagu ah ninkii airportka taagnaaye qabiilka feeraha u garaacanayay. Ya niman madaxaan meesha way wada joogeen. Marka dowlad qabiil ku dhisan dee maxayba bini aadan wuxuu qaban kartaa? Soomaalidii baaba gudubtee. Asalaamu calaykum. Walaykum salaam. Ha Cabdirasaaqo. Walaykum salaam. Ku soco walaal. May maqashaa? Codkaagu gaaban yahay, laakiin haay ku soco. Okay, qofkaas qof ahaaba waxa ka go-ay khadka ka go-ay. Marka dad bal waxaad aragteen idinku ummaddii ilaahay soomaaliyeedna ilaahay faraj khayr qalba u furay,
oo wax uu dad isku qaba iyo wax isjiidanaya aysan jirin. Yaa qof walba oo ummadda khalad ka galayna xaqiisuma baa yimaada. Shalay bay ahayd ninkii Faisal Cali Waraabe uu lahaa qofkii xamar taga waa in carabka laga gooyo farmaajo u taga. qofkii Soomaaliya soo hadal qaad waa in madaxa laga toogto, waa in la dilo. Waxaan ku tusayaa Soomaalidu inaanay meel kale jirin. waxaanay ku hadlayaan dadkanina inaanu meel fog aysan jirin baa ku sheegayaa. marka kii shalay lahaa asagii baa igu sawir soo istaagay. maxamed waa ku soo qabtay walaaladu ku soo qaban karo. marka asagii shalay saa lahaa ayaa maanta wuxuu ku leeyahay walaal farmaajo inaan la shaqeeyay ahayd mar hore. asalaamu calaykum. السلام عليكم. عليكم السلام ولا الكسعة. ها. نعم مقش. ما هذا دبوا دواه يستأذن كمشر. أكو بقلا يا دبوا سوالي ده دواه يستأذن كمشر. ها. سمعنا عدو بقى وش يو عدو بقى قيب سنة يو ملك استوى على غلط تعلم يا دولة ده بدن هتحتاج نقط مقرر. واضح. Soomaaliya iyo marka la kala saaro dowladaha kale waa laba meelood kala gooriya federaal ha ahaato laakiin ma aha dowladda Soomaaliya in la daba taagnaado tuugta ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya daba taagan waxa weeyaan kuwa raba dowlad la'aanta ee dowlada aad ku ceeshay ma garad hadda tusaale haddaan kusoo qaato Soomaaliya intaas dowladood baa soo maray dadka baabinaya iyo maamul goboleedka iyo waar looriskii waxaasoo dhan baa dowladda daba taagnaa haddii dowladda mar un la taageero haba xumaatee oo dowladdu halkii la rabay ay gaadho oo shacabka kasban karto nabadgelyada soo celiso waxa weeyaan markaa waa la saxi karaa haddii kadib dowladda saxa la keeni karaa ma garad hadda dowladdii ugu fiicnayd ee soomaaliya soo martay waa tan ay joogta tan hadda joogta ee khayre iyo farmaajo oo kale dadka miidiyaha ka hadla intooda badan waxay arkaan foolxumada dowladda arkaan maxaa sababa qurxeeda ma arkaan foolxumadeeday arkaan waxa ugu wacan waa qabiil qabiil baa lagu xisaabtamayaa ama qabiilka ayagu ku xisaabtamaa ina soomaalidu ku xisaabtamin soomaaliga uu hata qabiil ay ka gudubto dowladda horta walaalay dowladda gebigeedaan ku qabiil isku tagay bay dowladdu ka samaysan tahay laakiin ma aha qof haddii uu dan leeyahay inuu dowladdu ku eedeeyo qabiil ma aha dowladdu sida ay tahay waxay qabato dhan waa la arkay hadda ma garad haddaan la xaqiirin weeyaan waxyaalay qabatay maxaa kamid ah maxaa dhacay dowladdii ku meel gaarka ahayd inta laga baxay baa waxaa la galay dowlad rasmiya oo adduunka o dhan aqoonsan yahay oo hawadeedii lasoo noqotay oo inta badan nabadgelyadii soo celisay waxyaaba badan bay qabatay dhan bay jalashkasootid ka baxday temporary ka saartay wadanka dowladdii xasan sheekh uu haystay bay ahayd midda kale aan kuu sheegay tani ma ahayn tii barmaneed ka dhigtay walaalay waa looga soo horreeyey iyagu qaybta labaad bay ahaayeen kuu gartay dowladda xasan sheekh iyo tii ka horreysay iyo tii shariif madoobe inta dowlad ee soo martay way hagaagsan tahay laakiin maaha in dowladaha la ceebeeyo la xumeeyo ma garad dowladda haddayna waxba dadkeeda u qabanaynin waa la eedaynayaa waxay dhibkeedana waa loo sheegayaa it doesn't mean ama ha dhacaan ama yaysan dhicine micnaha waxa weeye wuxuu markuu khaldan yahay khaladka waa la sheegayaa anu ma garanayo sidaad okay waxbaan ku weydiin okay su-aal baan ku weydiinayaa dowladdu markay dadkeeda wax u qabato baa tiri dadka la rabay inay wax u qabato dowladdu adigu waxaad hadda sheegaysaa in dowladdii ayna waxba qaban yaa ka cabanaya dowladda oo raba inay dowladdu wax u qabato dee shicibkeedii yay dowladdu yihiin shicibkeedii waxbay u qabtaan oo cadowga way ka difaacaan waxa kale dowladda ay ka raadinaysa maxay tahay horumar haddii la raadinayo hala gaadho waqtigeeda waa dowlad cusub waa dowlad wax qabanaysa ma ahan in lagu eedeeyo maxay qaban weydiin taagteedii iyo tabarteedii ma haysato taag iyo tamar si ay u hesho waa in dadka shacabka waa inay taageero ka hesho oo mucaaridka laga daayo ma garad wax micno iyagu hadday dad stronga oo dowlada oo skillskii wax lagu liirgarayn lahaa hadday leeyihiin horta heerkanba may soo gaadhin mid baan kuu sheegayaay heerkan maanta ay taagan yihiin dad skills leh oo siyaasadda fahamsan oo wadaninimada sidii loo moodayay ay ku jirto hadday yihiin maanta xildhibaanadooda iyo wasiiradooda xabad mayna isku haysteen oo lama kala ilaaliyaan xabad xabad baa loo kala ilaaliyaa magaranaysaa marka hadadowlad historiga adduunka kama ayna dhicin xildhibaan intaasoo askariya oo reerkiisa ah ee ilaalinayso wasiir intaasoo askariya oo reerkiisa ah ilaalinayso madaxweynihii saa loo ilaalinayo ku
كحجين كيسيو سالو تتكلك الإعلان نيو فالإنا إذا وحبت درين سنين تتكين لو حبان نبض ينول إفرماج كانوا أيانو تاجر سنة هاي وردت سيدا الله كلا إلى علينا يو حد إيش يكتاس قار ما تدو حقا بنايا شالا إيهيك تيو حفيسك إنا بدونك يسردونك ويرا ريينا أيه نحلو دي سويرا ريينا ونكي حفيسك يسيدنكي كوحي جي وفيسك سالة دعاء كدب نحبط إسكو قاتن في الصومالي دي حدي دي إنا بتسو قد كهدا نوحا أحيرا أرنتا نمو شالا ولا يدو هو وينا أيام ما أنت جيل كوشري أنا بوحد إلا هذا الدولة باشرتي الدولة هلا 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 احترافه والدولت ده سيدان سمعينا يسا اللي احترافه يمحيطها دادك يسا قاعدش هذا ميك ولا لا أقول شغل انت أسوى مليان شالي مانتا شالي إير إير وقت يسي شالي مانتا ماها درادنا شالي ماها دراد مركي الدولت ده لايستي سياد بري دادكو نواد بيكون ولايين انتي كدن بيسي شالي هايت قبل يال يو واحد لقود شري دادك اللاية يسوق اللي سوق خراجيو وحي يو دوالك سوق قد بي دولت ده مانتا كو اذي نسان اقون مالي يسكيل مالي دادك اسوا دورتي كي أقنت لها هي كي سكيل كلام معه أنت هلا تصير وياها أقنت لها. أوكي محي كابتن إيش محد كو أقنت. محي كابتن وحي كابتن إنه حد وقت حاضر كان كل شيء كينو سرق بالله بدلي بتري فجأة اللي بدلي حد يأي كل غلا عين إن أمان كأي سوبي وين أقرا حي أي مشكلة جيستين إلا بدلو أول ولا حري مدين. أنا عادو تشاينيس بكون هذا لنا كم أرى نبى اللي بدلي وحان كويرنكي هيستي هاي قد النزاع إن سردون كي إنه بتقولي ذا ودن كردن ود ذكي هيي. أي أيوة أسكرتوا ده حلو ده وحي صاوى لأنك هيستي كحجين كأها أوفيس كيسي مقاسي حبت سكوا قاتن في الصومال إيش هلا تعلمي دولة ده دي شيء سوى حتى مكة دولة نمضى نوع عسى إيش هلا دولة ده كوش دولة ده كوش شيء تعلم تركي ويا حبت سكوا إيش هلا ميت كحون إلا بدلو الله حاجات شيء وحق بالله يعني تاتك أنا أقصد تين أما ده كين الميديا كهلا دولة ده إذا يروح ويان dana gaar ah waxa runta ma kale isku sheegay weeyaan Soomaalnimadu waa halkeeda laakiin danaha gaar ka qof kale ma aha inuu ku adeeyo dawladda danaha gaar ka kaliyana ma aha tan dadka danaha gaar dad badan bay haysta anu tusaalan ku sheegaya tuugta ugu waaweyn afan greysa dadkan dawladda dhex ka soo jeeda waa dadka ka soo jeeda Puntland iyo Jubaland ma garad inta kale oo dhan waxa weeyaan dad caadi dawladnimada ogol Jubaland iyo Puntland maamul bay haystaan nabadgelyo darra kama jirto laakiin xamar gudeed oo caasimadda in nabadgelyo loo diido oo Jubaland iyo Puntland inta laga soo duulo isoo sheeg dawladda la eedeeyay waa doqonimo ma aha qof qadru nabad helo walaalaha kale Soomaaliyeed iyo halkii Soomaaliya laga hoggaamin lahaa inuu hoos u dhigo ma aha wax yar baan ku weydiinayaa Puntland iyo Jubaland waxa ay xamar ku sameeynaayaan in nabadgelyonimada xun ka dhigay su'aasha baliga jawaab xildhibaanada ugu badan ee eedeeyay dawladda xildhibaanada ugu badan ee qabiilka ka soo onkama waa iyaga weey qabiilada ay ogol markaa magalmudug baa ogol waxa ogol shacabka ogol qabiil ma ogol ee shacabka ogol laakiin labada dawladood ee xildhibaanadeed iyo masuuliyiinteedu ay diidan yihiin jiritaanka dawladda Soomaaliya waa labada dadka ka soo jeeda dadka aan ku sheegayna aniga kula hadlaya ayaa kamida meel kale kama soo jeedo walaal khalad masuuliyiinteenu qabiilkii raadiyaan adu khalad anagu shacabka Jubaland shacabka Jubaland iyo Puntland ka soo jeeda hadaan hay dawladda waan ogolnay laakiin masuuliyiinteedu kursi ay raadinayaan maaha inay dawladdu eedeeyaan kursiga ay ka raadinayaan ayaan anagu fahansaneyn dadka qofal positionkiisa uu haysta dadkan aad eedeeyneysa leedahay Jubaland iyo Puntland wax ay arintan xamar ka socoto ay shaqo ay ku leeyihiin ma jirto mid walbana wadanku inuu hagaago iyo wanaagiisu u socdaa marka kii qofkii eedeeyay yiraahdo wadanka jihada uu socdo ma fiicnaa ha laga bedelo hadaa leedahay dhibaatooyin ku haya dawladdi adiga iyo ayagu isku seem idea wadataan isku seem idea sidaan arko isla tihiin xalna sidaas ma aha xalna kuma gaari kartaan marka waxaan ku oran lahaa walaal su'aalaha ku weydiyo waan ka bixilaa su'aalaha ku weydiyo ugu dambeyn su'aalaha ku weydiyo ها رماجي خير اسك بدلنا يام احنا كدغنا يا رسول الله قف سا انت لا قادو لا سار يا بوزيشن ما جرتي ان ريسيرش لو سمي او بات وان ان ما كو سو شرحان ددكو انو كوما اورن كارو 24 ساعه الا 91 كي مشروم با لو جيري دوله كل بلا بابيو ماي وحا لو باهن يحي ان نيمان كان مدح نيمان ربا سكيلز كا ودا كولا ايغو ما كو سو شرحان aya la kala miiri kara wax maanta anigu aan ku oranayo heeb weyn ku fiican ma jirto wa meesha dadaysan ku faahfaahin maalin dhaw
ماشي أصعدته دولدن مالين دويد بقى سك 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 دولدن مالين دويد بقى على دورتي مال إسكت داي أو وقت كده مركي لما يستوين تدور إن شاء الله قالوا عيد كلا وكرسي قوس وبحلل الراديو يا بدي هايستا وأنا أقول إنه وأنا أشوف بالليل هذا حد أنا إكزاكت اللي ماشي تكسر وأنا أشوف بالليل وأد بقول في سنة وشيدلا ماشي تكسر عطية ماشي كسي سعة طار أنا وأنا كجرنا يا لكن وحن كوش يا دولة كستو قبستا نين والب أم رح نقضى هدي وحي اللي جرها باللي جوا يو ولا دليل يا whether you like it or not صح دليش واسح وح على وضع دليش ما يواسحين لدليل واسح وحبنا وما هيصنع ما ندلي إنه ما اللي هن كرسي خدجة لكن وحلينا واحد سمعنا سانو لو أنا acceptable period مرك هدا إذن كل هذه هين ولا لا ينكوش سمعنا يا وان وان بحلينا إنا ده وح معقولة معها وح معقولة ده كين نبدي نقول ده ده يو وح معقولة تيبل كله ما ده أنا قلنا حلبان كي صومالي وحبط له إلى علينا يو إن هذا الكي إلى علينا يو وك إلى علينا يو النظر حلبان كله أوفيس ككل شقية وردانه هو حد دول النمو ما قانو هذين وهم تسكو شيء إنه وين هي وسير وسير لقى إلى علينا أوكي دولة نصر أصيب هذه أو خطرة أضغ لقي هذه وتو أمن لقي هذه وتو مثلا ماذا لقى صدق كين لعصا وما بعنا إن step by step لو قاعد دول النمو ده أضغ كم كلا يالي ألف تركو دب لو شيء وما يعني بتجلي ماشي لكانه هاري بقوم تشيرينه why now هاري ولقي بقوم تشيرينه إن حل دبعنا ده اللي خلق أسكت قبضانه محي هذا محي كل في دستان محاس أيه كل يلوك حل دبعنا ده ولا قرحينش يا حل دبعنا ده أتكلم شكلنا سيد ده هاري قوم تشيرين ولا ولا قرحينش وانا اللي دليل تشيري الشعب كده حد يلا يلا قدر تشيري وحويان ما أنت دوردني ما تمد إن عدد وصل له إسكت دول قادوا إن بتجيل يا ولد لطام ما أحد ضد اللي بقبل كسوة شيء ده وولي بروح تانكوا شيء إيره درا أما هوية يدارك أنتي سبضا إنه يكون كعان ما هنك هذا هلك هاي وقبيل واحد لو قارصنيا أنا واحد أنا هاي قبيل لو قارصنيا كم ده هاي لكن شعب هانو متاعي فرماش فرماش بيدي فرماش إلى هبة دورته إن لسك دايو ويان أو وقت يجي سمر كورنا ما يستل إذا هاد دارش إنت الله صار قال لقي قاعد كرسيه هذه قبيل بلقي بحلاية هذا تحسن كوا عدني أنا سعد بان كلها ليه قبيل بلقي بحلاية أنا لك أنا ورتنين دارود أنا هاي دارود ويان هك كوك حسن فرماشو دارود نیم وحیو دیدین سر نیم وحیو دیدین وحی آمیسی این شکه اول لانگات دولت نیم آمیسنا. OK وحیم کوی دیه هد دارود تو لع دارود با کوک عسن فرماتو فرماتو یویه. فرماتو دارود که ادو که یهای بیدین قبل از حین تیز کار دم با کوک عسن. آقای شو بلند یه بطلان و لبنا نه قبل از حواحی دیدین سر هم مش معمولیه یه راه ویار وحی دیدن تا خیره وحی لی نم معمولی کردم. waa maskaxda ayuu qabiil ka galay fayras xun baa ka galay wallahi kaas waxa laga gubi kara dawladda oo dhisanta anuu sidaa u dareemay you completely wrong ana hadduu waxa rabtaa inaad itiraahid farmaajo waxa lagu kacsan yahay waa laangaab oo kabro laxbaa are you serious now marreexan isaga wadanka u soo talin jiray ninki ugu xilka dhe ugu xilka dheera ee haya abasiyad baruha adduunka ugu jecelnaa naxariista jana allah ka waraabiye مقارنة سا، أستغل إيه فرماش أنا ما أنت هدو جيس. كان محلات علامة. سوق عمان وكل شيء جاي. كان محلات علامة. أنا كل دارتي. أيه. رجعني ماذا أوسياد بره لها، هاف كيد هدو ليه هي ما أنت فرماشو، أو رجعني ماذا يددني ماذا كتشرتي يهرك أوسياد بره، خلاصات بدنها سوق ولا وهيو من بين، أنا قم أقارن ليه 100% سحبوا ها، 100% وخلدنا، جيس إني ماذا ودن كانوا كوها يهدو هاف كيد قبي رجعني ماذا. ما أنت هكذا مبون سو استعجل قبيل بات كهلسا والله بني إنه المعذرة محي وكل دويهن نو منا كنا نود عينا يا منا إلى هاي إنه ودن كدافيا ود عينا يا سو بعيسن إنه كتك ودن ك ودن كان نن لسان وجيسي أه وهذا ليا نن كان مر الله مركو سوشيال ميديا سو قالوا سو قرير يا سجن وشعب بالله اللي كرن وعبسنا يا وكده هذا يه هوتيل كان هوتيل كده جنابه وكده هذا ننهب لهذا هو وقبل هبل هوستي الدكري والله وده أكتين إذا صاروا هوتيل كله هالجي يتكلم رحمنين ونقوم كارو والله إن هذا الك يفعل كوا كل جري قط في سوى هذا الكيس وحين يعي ما من كيس وافع نكره وحقبة كيس وافع يعي مين مدو هذا لا تكون راح يستمع وحقبة لا تكون راح يستو دولت كانوا ويا مقرط والله واحد كوا هذا يسأل مشروع نبضي النلال خلاص يا لمي أنا ويخلدين نبضي النلال قف كاستواو بعيا أديك أجر إلى حل الدولة كعسم واحد بعنتها نبضي النلال نبضي النلال واحد كويلي كرتا أديك الدولة هلا عدوك الشاشة كصو ويرانا يا واحد تبيع لين كرتا أديك الدولة هلا
adigoo maalin kasta doonaya in soo sheeg in dowlad cusub la sameeyo, maalin kasta doonaya in shir lagu jiro, maalin kasta madaxweynaha yimaado eedeynaya, shalay qaar ba xasan eedeynayay, maanta qaar baa farmasho eedeynaya. Xaggee loo socdaa marka? Maxaa iyagoo xulxa loo raaci waaya? Loo odhan waaya inahagaajiya? Maxaa loo sixi waaya? Maya, midkoodba shaqadiisi kama soo bixin. Farmaajo iyo khayra waaba warestan xasan xasan qoslaaye dhibba kuma geysanaynin, askarna mala kala ilaalinaynin, nin biisfuluba iska ahanu saan u arkayo. Laakiin nimankani waa gaang, informationkooda haddaad rabto inaad ogaato, waa gaang fadhi ku dirir ah oo keliya ka faa'iidaysta dadka kala dilkooda, oo marba askari u samaynaya, marba meel u diray. Hadda ninkan Jubbaland loo diray, riisanka loogu diray, muxuu ahaa isagoo madaxweyne wadanka magaalada haystay, lagala tashanin. Ninka ciidanka haysta gado waa la bedelayaa, oo ninkaasaa lagu bedelayaa ay ogow. Farmaajo muxuu ka waday inuu intuu nin korneela diro uu Kismaayo u diro inuu yiraahdo kadib airportka Kismaayo ordoo gada ninkii Saxardiid Ismaaciil Saxardiid bedel, inuu Soomaalidu iyagoon waxba cilmi u lahayn bay iska murmayaan. Arrintaa Kismaayo waan rabay inaan ka hadlo. Waxa weeye Farmaajo khaladaadka ugu waaweyn uu galay waxa weeye anigoon hal meel oo hal beeltoon u hadlaynin. Haddaad wax saxa aynu ka wada hadlayno Soomaaliya, oon xaqiiqda runtii ka wada hadlayno, sax miyay tahay in nin sarkaala loo diro Kismaayo oo Jubbaland oo la yidhaahdo ciidanka gado kala wareeg Ismaaciil Saxardiid, oo adiga oo ah Cali Boomadow ciidan kala wareeg, asagii oon kala tashanin ninkii dhannaaye waddanka u talinayay, guddoomiye gobolka ahaa ama madaxweynihii gobolka ahaa ee Jubbaland, asagoon kala tashanin inuu intuu askari u diro inaadeerkii ah uu yiraahdo war orodo orodo kaa kale bedel, oo markii airportka laga celiyey uu yiri war anigu arrintan ma ogiye, ha lagala hadlana. Waxa madooba yirina intuu orday uu yiri kadeg gada kadeg, next dayna baadhiga loo sameynayo lahaa xilkii baa lagu wareejinayaa. Ninkaa Farmaajo ma wuxuu samaynayaa nabadgelyuu ka talinayaa mise dagaal sokeeye dad walaalo ah oon meel kala jirin oo isla degan oo Jubbaland qabiil walbaa digo weyna suwada ogna hadday inaan dhaha istiraynin ninka madaxweynaha qabiilkaasa ilan imu madax meel walba madaxweyne uu jiro ma wacelbaa soo qabiil yaalan maayo. Qabiilkaasa garo oo haysta Jubbaland ayaa qabiil loo saaraya, ma aha de noocaas qabiilsaad moodaysaan. Jubbaland waa meesha keliya ah diversity-ga ah, waa meesha keliya ee xalaashu ku jirto, ee meesha keliya ee xaqa loo kala siiyo dadkiisa, ee dadku ay sideen nabada u wada degan yihiin, oo mid walba xaqa uu ku lahaa iyo gobolku ka soo jeeday jifa jifa saa loogu qeybiyey basashinka. Marka inuu intuu dadka sidaa u degan Farmaajo haf iyo balo uu yiraahdo uu warqad qoro, warqadiisa qoraalkana haddaana dhimanin originaalkeeda ay imaanaysee, waan soo gudbinayaaye uu ku qoray Mareexaano ballan waxaa idinku qaaday inaad ku sigab axmedooba idin fadhiisiyo, uu ereyga ku soo daray isagu. War dadkan xaggee loo kala wadaa? Anu waxaan la yaabanahay, bal dadkan Mareexaan iyo hebel uu kala sheegayo Farmaajo afkiisaa laga hayaa airportkii Brisbanesa uu ka lahaa ereygaas uu ku soo celcelinayee, xaggee loo wadaa? Xaggee loo socdaa? Marka wax khiyaali iyo nabadoon iyo nabad iyo nabadoon baan rabnaa. Nabad maxay dhahaan? Nabad iyo nolol may dhahaan? Nabad iyo nolol baan rabnaa, iyo nabad iyo kanaan rabnaa. Wardee noloshu sidaa maaha. Ninka maanta raba dowlad goboleed inuu dagaal sokeeye ka dhex kiciyo uu kuleeyay hebel oo adoo qabiilka ah, baan rabaa inaan qabiilka u dhiibo oo sidaa low life-ka u fikiraya. Dee Soomaaliya waxba uma qaban karo, to be honest with you. Marka wuxuu u baahan yahay, waan soo qabanayaa walaalo. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay nin sidii Soomaalidu ay u bislaatay bislaaday oo qabiil ka gudbay. Anigu hadda waxaan aaminsanahay shicibka ummadda Soomaaliyeed qabiil waa gudbeen, wallaahi way bislaadeen, waa gudbeen baan ku yiri. Ku qusqaado ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, ku qusqaata inkastuuna ninkaas anigu nin fiyooba ila ahayn, laakiin sideedaba waxa weeye haydkii ku jiray iyo dhibkii uu ku qabay Soomaalinimo iyo wixii uu qabay, maanta isagii unbaa hoos tegay, isagii unbaana hoos tegay. Oo haddana leh waxa weeye waa in lala shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed, waa in halkan lala shaqeeyo. Marka meel dadkan loo raaco anugu ma garanayo. Bottom line is ninka isagoo madaxweyne ah ku dhawaaqaya qabiil, ku faanaya qabiil, isku dayaya inuu dad meel wada degan oo walaalo ah barakiciyo oo dagaal iyo buuq ka abuuro, madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo, period. Farmaajo waa fail, waa failure.
million times ayuu labadii sano joogayna failure step by step by step soo ahaa. maanta shirkii Brussels markii la isugu yimidna wiilo sharci iga soo dhex galay wada doodaya, haddana meel ay u doodayaan iyo meel ay ka socdaan runtii anigu waan fahmi waaye. weeyaan meeshii waxaan arkay oo ceeb ah uu kala soo noqday farmaajo. markuu xamri soo marka uu ka mid yahay waxaad iyo niman la nooca oo iska loolaafiya intuu makarafoonka usoo dhiibo uu leeyahay waxaa tiraahdaa jubbaland waa la isku dilaa, sidanaana la sameeyaa, qabiil hebel baan nahay, hawiyaanu nahay, war qabiilka ha ceebaynina. farmaajo qabiilkan hawiye la yidhaahdo sheekh iyo shariif bay leeyihiin, afar tarinaa lacagta siisaana ma matalaan, taasaan kuu sheegayaa ma matalaan. isla markiina waa kuwii kuusoo jawaabay, qoraalladana soo diray, ilaa haddana jawaabtooda kuusoo socotaa, step by step bay kugu imanaysaa. nin walba hawiye afarta kore bayna jira ee soomaali ay geeska africa ayuu ka degaa. soomaali meeshuu joogana nabad iyo nimco ku haystaa, isagaa dowlad goboleed keligii uu leeyahay iskale. marka inaad intaad dad kiciso tiraahid war meeshaas ood personally aad raadsato dhibaato iyo qabiilaysi iyo inaad ka korto ayay kuu ahayd, laakiin inaad maanta dib isugu soo celiso tiraahid sagaashankiibaa dib loo noqonayaa sagaashankoodii baa dib loo noqonayaa. inaad niman inta lacag soo siiso rag waaweyn sidii kililka shanaad uu sameynayay cabdi cumar aad soo adeegsatid, wallaahi shame on you. dadkan moodaya nabad iyo nolol inay naf u hayso, ninka ay ammaanayaan ee nabad ay nolol ay leeyihin waa ninka caqligaas leh. marka anigu wax badan kusii jiri maayo, waan ka baxayaa, laakiin waxaan idin leeyahay farmaajo ma aha ninkii madaxweyne soomaaliya u noqon lahaa. believe mena waa arki doontaan maalintii horena hadalkayga halkan kusoo qoray waa idin sheegay, waa la arki doonaa waxyaalo badan oo saxamar dhexdeeda ka dilaaca. uu ninkaasina mas-uul ka yahay, wuu aamusan yahay, qol buu ku jiraa, oo xataa faamiligiisi reerkiisi nin guri iyo reer iyo xaas la degan ninkani ma aha. qadar waa kusoo qabanayaa walaal, nin xataa reer meel la degan ma laha, meel office oo askarta military uu ku xariisan yahay xataa fila soomaaliya ma degana, uu isku aamini waaye, halkaasuu markaa degan yahay keligiisu joogaa. marka qof sidaa meel cillaa ugu xiran oo nothing but hate iyo dhib iyo colaad ka shaqaynaya, ana uma malaynaya inuu xal soo wado. marka labadan sane usoo socota haddiiba ilaahay ku sago nabada qababa uu ka baxo. waxaalaykum salaam. salaam yaa walaal, codkaagu goob waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday. farmaajo dowladda hadartan laleeyahay horta nabad iyo nolol horta aniga aanti horta haddii macnaha aan fiiriyo macnaha hadartan systemka hadartan ay wadato waxaan isleeyahay waa systemka hadartan macnaha aadka aniga aan ugu riyaaqay. codkaagu walaal uu googo'ayaa, uu googo'aya codkaagu. hagaajiyo codkayga. marka dib igu soo noqo. saalax cusmaan oo kusoo qabanaya, qofkii ugu dambeeyan soo qabtaad noqonaysaa sababta inaan ka baxaan rabaa. hadduu kusoo qabto walaal wakaa. halo. asalaamu calaykum. calaykum asalaam. ayey si fiican soo lima maqlo. si fiican baa lagu maqlaa. haa ku soco. waa mahadsantahay. mawduuca laga hadlayo hadde waa
ormada iyo soomaaliya mawduuca lagama hadlayo moogta farmaajo iyo kheyre labadaba waan ka hadlaynaa actually marka kii adigu aad doontid laakiin waad ka hadli kartaa marka kee waa marka ku haboon in laga hadlo waxaa ku haboon in laga hadlo ka oromada ah ee dhibaatadu ka socoto kan daliilo un baa la iska wadaa iyo waxa meesha socda un baa la sheegayaa laakiin muhiimadda meeshan taalla waxa weeye dadka soomaalida la gumaadayo ayaa ugu muhiimsan in laga hadlo runtii oromada hadda waa loo jeedaa waxay wadaan iyo xaqdaraday wadaan iyo dhulboobsiga ay wadaan ma garan marka waxa weeye oromada halalaayo meesha lagu arkaba ayaa nugu soo kordhay halalaayo halalaayo ma garan ay idinka dadkii rag u ahe idinka la rabaa inaad socdaan idinka rabaa soomaali leh laakiin ormadii yaa iska dhicin kara waa 80 milyan ormada cusub iska dhicin kartaa ma jirto yaa ormada cusub iska dhicin kartaa ma jirto wallahi waa la iska dhicin karaa halka wiil yar ee dugsi ku jiraa 20 orma caysan kara nimankan waa niman aad fulayo oo waxbaan kala ogeyn ba sida la sheegay inaa habeen gaadno sidii sabankii ma sheegin inaa habeen gaadno ma la sheegin laakiin maan la cad 20 milyan iskama dhicin karta 80 milyan rajo xumadaas looma baana rajo xumadaas hadday kugu jirto way ku dilayaan taa uga waadiganaya hadaad iskama celin qorshe military in loo dega wey qorshe military baa lagu layn karaa ma garad si kale raggaa iskagama dhicin kara xisaabtintaan soomaaha marka waa ihe idinkaa la rabaa inaad dowladda la xisaabtintaan soo moogi ood ka xisaabtankii oromada soomaaliya ma degana moogta etoobiya degan tahay etoobiyaso dowlad ma laha oo sookil gashanaa dowlad ma laha soomaaliya waxba kama qaban karta arrimaha soomaaliga ma nimanka tegana ee ra-iisul wasaaraha ka qaaday baa iska dhicin kartaa macnaha runtaa laisku sheego fulaynimaad halkaa la fadhidaane fulaynimo weya waxa idin hayee dadka haniyad jabinina ordoon dadka u kacood ma iska dhiga laakiin haddaad tiraada waxba iskama celin karno imagine adiga hadda kaa ku ag fadhiya haddii hortaada fas lagu garaa maxaad samaynaysaa you next soo maaha adaa ku xiga soo maaha ma waa la iska dhicin karaa laakiin qorshaha la iskaga dhicin karaa qorshaha la iskaga dhicin karo waddee leedahay waddadana waa la yaqaanaa habeen baa lagaadaa argas maalin cad iskama dhicin kartid habeenayo warurdo lak gaadi kartaa dhiilaayin moogta habeenka wax ma arkaan stiil waa berada wax laaraad oo qabanay soomaaha wuxuun haddaad ficil la timaadid oodo wuxuun iska celinaysid dowlad haddayna kuusoo soconin adiga iyo dadkaagina maanta inta kan la laayo faas lagu jirjiraado indhahaaga arkayaan haddana aad ku fiirsato oo tiraba kama qaban karota adiguna faaskii unbaad sugaysaa laakiin at least adoo dagaalamayo oo wax iska celinaya dhimo oo naftaada la jihaatamaya adoo taa unbaa ugu rajo ugu fi soomaalida hadde qabiil marka la yidhaahdo qabiil marka la yidhaahdo soomaalidu haddii la yidhahdo qabiil qabiil hebel baa nagu soo duulay nin walba waa kacaya wuu iska dhicinaya laakiin oromaa nagu soo duubso marka la yidhaahdo nin walba waa gabanaya wuxuu leeyahay oromayaa iska dhicin kara haddu sicid ahayn raggaas liyu bolis in loo dira weye cidkan in loo dira ma raggaas soo aftari kara joogtaanna de waxaa qaban kartaan mal calaacal baad meesha la fadhidaan haddaad laakiin waddankii joogtaan nimayo kaca oo nimanka dadka ka celiya oromada anugu waxaan dhiilaa ma garanaysaa wadahadal ha loo furo dad soomaaliya iyo waxaa nahay dad oromaa waxa weeye tol baan nahay in loo calaacalo wey ma garatay wallahi raggaas rag annaga soomaali haddaa nahay dagaal baa ku dhammaanay runtii ma garad haddayba saas daa soomaali nahay saa u dagaalamanay u dagaalamanay wax naga hareeba ma jiraan hadday tii uxmay taagan tahay marka haddii la yidhahdo hadda sii dagaalama hala sii dagaalamo of course waa lagu dilayaa haddii la yidhahdo hala sii dagaalamo de kolle waad dhimanaysaa adoo atleastaada daafacaya nafta ku dhimo laakiin adigoo lagu dilayo seef lasuga noqo waa dhibaato wallah maxay ba raggan tangiyaal inay haystaan moogtaa iyo hub waaweyn iyo diyaarado casri ah ma hays in lasoo dabar jaro maarata
إلا الدبر قوي ما رحت سوالي هالكي شو كترتين لي يعني. والله سيدي هدي كتيران هدي كتيران سوالي ما قعيد ولا وايا لكن هدي كعانو إنا بتصان جيسي نمو أرمادا وذا فليدة وذا هندي كافكا والله دقيقة دي سيقع لنكرا لكن هدي أوكلا وذا النقدان والله دي باتا هاي سيطة دبر كثير تعمل كيسو عرام ما يهدي أنا أقريك النم بقية كودي ورقا كله يهدي وشاء الله دافو حق صوتك ما يبان لاي مكرت أنت زون عمارين إلا إذو بيان كوهان دايان دان ما يمدي إياه نكوا أرمو كلا نكوا أرمو أرمو فنت عدي له شيء أرمو ما نغني يا معنانو هذا هو بكاشي كينا أرمو تعدي كارفين أرمو دكوكا عدور دكوكا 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 فلو إني مدي كم في غبتة بس أنا أقول أرمل حسوق بأن بالوجستي يا سحوة ها أرجوسن أرجوسن إسكت والله بالله سومالي سومالي فلني ما تها كله فدي دام ولا بلاي إذا هاي ستة ولا بلاي إذا هاي ستة أداو فلني ما يتع قبل كعيو خلاص كده عنكر نائي أفن ماشى لكن ما ninka kasoo tagaya muqdisho qoriga soo qaadanayo ormada dagaalaya waa ninkee ma u baahna ba ma jiro fulayna ma way wax ay ma jiro listen listen day aku sheeg shalay kuwan aan Soomaalida ha aan ormada dawad kuwteen maanta arag leen ugu soo orda ana alifay naga soo gaara what the fuck ana alifa maanta wax weeye la maciin ba ana alifta xalliyay naga soo gaaray وارجع يسأل لها أبو اللي جواي ما أنت هيجي ولا بري يا حلي يا نجس وكار لا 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 بس اللور هذا اللي عندي تقول مركو جيسي هاي سات اللور هذا اللي جاي وحاديري أنا وخير بري إنك جت تجي فلي نمد إني ما يوم ماشي كلاك ها ماشي فلي نمد مشرتة أما دجال كهلا وده قال أما هلا هلا جوا ده شوكس ده ما قرأت لكن كوه قار إنتي اللي هذا قال أنا دايل كم هو ذكره؟ دايل ككوي توبي شغل. تتكلم عليان؟ شلون أجيب تحسوقي؟ محمد الله يا نونالف. ما ليو بوليس أو محق بنا ليو بوليس. ليو بوليس بعدين هذا أوه إيه؟ أوه يا كيف بحب؟ مسكين دعيان عرمان معناه هو. هل هبين بيسافر بس أساس. هل كعلان نهاي بواني قال نمك نيو بوليس أوه نم نمك نيو بوليس. تكود أم بيلايان تكود أم بوعده. هذا من من بقى مغن. ni police kan ugu shaqeeyay ak bas bi wataan ninkaana wuxuu wataa tangi sees kaga dhacin karta marka listen waxa ceeb ah waxa ceeb ah dadkan shay leenay dadka new bus lagu hayo maanta wiilasha masaxinta duurka ku jiray nimanka soo gaaray naga soo gaaray aan aristo waxa naga soo gaaray war waawe ala halkooda baxayba sanana muslimiinta ee ka dhigayna muslimiinta new bus leen marka hadii loo baahayo in ormal iska dhaciyo anaga number 1 noqonayne إذن كنوا نصوت تاجر نيا سو أبشرنا هل هو هبين؟ هل ديار هذا خادنا كفلانيو هل ديار هذا حتى ديار ما ديار ما يسنى إيه كبوت سوا ما كفلا وريارة هبين أرت منك هو هاي منك أنا عكال يوم مخلص أرت أنت كسم سو كاري أنا هنا أرمت تيم باب أم لا ينيا بدي أصوم مالك كل حمل أنت أنا عندك أنا أصوم مالي تيم باب أرمت الهوش يعني منك كريا كعبك هديم الوادرو waxa halkeed joogtaa diri oramada fulinimadeedi baa dhafay inta ka jirta marka wad baqaysaan in Soomaalidu ku soo kacdo ka baqaysaane nimayo oramada umada faraha ka qaada waxa halkeed joogtaa aniga telefoon in jooga maya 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 wareey waxa halkeed joogtaa amerika joogtaa amerika waxa halkeed joogtaa amerika joog mareekanka jooga ha okay okay good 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 wi ka taalay codki samoo qasha مسكلي جيبها مقلاه أوكي. وام مقلاه إيش أنا وام مقلاه. أوكي والو مقلاه. أوكي أوكي. سيب بريف ذا وصل الحرين إن شاء الله. رنت على يال أبغى رنت على يال ما قرأت. أنا لازم الحرين ناس. دت كينا وقع دت كينا قع. نمايو. دت كينا وقع إنه. بحوم. ما كان قال تين أبى تعب على طاية ما كان ذا حوي. دلنا ملين. دلنا مني ملين. دلنا ملين دنيو. قحط أيضا من صار يقحط كنت هاي أنا أوهايو قحط كنا هاي رسام هو ريفيجي بين كوشة جماعي أرمضان لقيت بقيو بلايو لقيت دقيو هل هبين بكو في الانكلي جود هل هبين بالصوت أفتري كرا إيش رجع عن دجال قوانين بنتين قرقة تام بحكوا لي أنا يا حس كده عنين حس كده عن كرت خدت دجال بمتغاني أبي وناسي هبي وناسي بكو
عرفت أبا وش بدك خلاص. أي أي مع السلامة مع السلامة. والله بلا ولش سمال ذا عادي ما ولا ليالو وادي نكب حياة خير بدن بريدين كرتشي إدين رتشينيا دت كأنن أرمض ولا ينسو فضلا وحن أورن لها هلا ديري قليو ولا ليالو دت كيس حاجة شوقي يدي بعتو ذكوس عطاء وحك وح وحيالها يوبا هي وحكمد إلا ديري قليو وحوين إلا يرى هذا واتسكع لين كرتان دولني مدن اسكق هذا والله أنت كليا حتى وحوينا مركا وحكى لو أنت اللي سكت دايو أنا وحن أقول لها أنا دموعي ولا الدور ما بدي أقصه أنا نقطتي أنا قلنا بدي أنا رول مرة بيا نبدي أنا رول إجا إلى عليا ورقلوين ككلو يا إيس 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 أقول أنا أمورك كم بيحكي كرمات ولا نودنا يا حنوني مركا دت كي الناس مساكين تهلا ديري كليو هلا ديري قليو وهلا دور ككعدو اللي جسك قاعده مدحوينها كل كشنات هاد تشوغنا اللي هو بتشوغاي ولا مد النايجرين كره ورنت كنيو بوليس كي ومد النفط كقاعدي إنسان أركي ومد أو بابي إنسان أركي سوامري أو أبيوس كري ورمي أو مد إسكي على اللقين مس واحد مو ذي إنسان إنك كنا بتقول إنسان أنت كوا صار رميان إن عندك تشجع اللي عندك هو إيمان الميعاد مو ذي إنسان والله هو وحشيم أه أنا وحن لين هاي أون فضلا ها فضلا ها دد بضم بقول على السوق قبله ولا ليه لو أرت جبر بقى بقى هنا هاي جبر وأنا سوق قبته قف كاسم قول يا إنه نية هم اللي قف كاسم سوق قبته لكن I loved إن جبر سوق قبته هذا جعلان لها مرك قف كنا سوق قبته قف كود ضم بيو نقانة يا وحن الله يا هاي وردتك مساكين تاع يا أخي والله أدبنا رحمه هاي مرك والله سبحان بادت كيلو الله ينا ياي وردك إلهي فرج أو فرق أيه كان إلهي وحنو جبر يا إني إني دلني ماذا إلهي ككر قادو سو مالك قربت وحرو بيسا بوك يدي بقصو سعدة هكود واقان دني مدد كان حتى سان ورهاي إلى هذا ورأنا جو حنو حنو دل قانا كرنا ما هي ودن كييجي مهربنا ماشي تو بيد والوك اللي تجي نك إني سيف فديان ودت سي سجان بقى وابا خلط بقى وحي جبر wixii gabar ah oo ii soo gali kara waan soo dhaweyn lahaa ee qof baan soo qabanay laakiin ima soo qabsamayo anigu runtii intaas aan idin kaga baxaya de waxaan leeyahay ilaahay dadkeena farj qir qabaha u furo ee dhamaantiin maca salaama ilaahay walaal soomaali maxamed aad baan idin jeclahay habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan intee maalintu u tahayna